أخير واني السلام إيش بور برلكة برلكة معناته حاجة جونا جوب أو معناها شغل ووكا منو أنت شغل ووكا منو يعني لما كان اللي يرضوا الشخص منو يعني مركا أنا أنت مرة أو حافيرنا وحرب أنا فيريو واحد سلوق هذا واحد كست خابا لوق هذا واحد مركا لوك قاديس وحاجة جرو مرقى الوقت اللي قال استعماله مركا اللي يرضى أنا فيرنا سيدا أيك أوق هذا يعني مركا سكيل هذا بوحيان een waxa aan aan ku darsan karno ku darsana magacaaga saaxiib magacayga ha yusuf allah ninkan shaqadiisa waxa waa marka wuxuu sameeynaa hadda sakeeladan wuxuu ka buuxinayaa carro marka carrada waa la qaadaa waxa la geeynaa meesha oo dhismada la geeynaa marka waxaan arkayna sida oo u qaadaayo in murqaha oo isticmaalaa marka uu qaadaa labadan sakeel yusuf qaad saam aragne ha fiiri marka yusuf shaqadiisa waa marka wasaxsan yahay waxyaabo yiriis la ka maqan muhiimadda waxay tahay wax marka aad ka qaadayso waxa la rabaa saddex waxa inaad isticmaasho waxa la rabaa cirbahaaga inaad u ka heystaan waxa la rabaa jilbkaaga inaad leefto waxa kale oo la rabaa dhabarka inuu ku toosan yahay haddii dhabarkaaga qalloocan yahay aa wax aad qaad haddii wax ma ka dareemayso waxa wax ka dareemaysa marka weynaad marka ninkan haddii waxaan tusaa qaabka loo qaadaa ولو waa kal dheerna anigoo kal dheer waxa sameeyneena labada lugood isku dhubiyo muddo dhigo sakeelka qabana xabadka ku rutaaya mujida dibbeeg waa laabi saambu qaadi fiida saambu qaado dalkan ma qaloocina fiida saambujida xabadka qaadi saambu mujido markii saaxiibkay yusuf hamr baraawe hamr xasan yusuf hamr baraawe yusuf kala hadba hamr baraawe yusuf kala baraawe dibbeeg saambu laab dibbeeg laab dabarka toosi xabad ku rutaa dibbeeg laab ها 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 dhaawaca ku gaaraa dhaawaca ma kugu gaaro ama muruqa ku boodaa hadhowtu waxa macnaha waxa dhici karto inay jugtaas haddii samaanta kugu soo kicin markii aan weynaatay kugu soo kaceen marka isku day markaa wax qaadaysid ka fiirso wax culays ku ha qaadin qof ha ku caawiyo haddaa wax culays qaadaysid laakiin haddii ay noqoto inaad qaadid jilbahaaga iyo dhabarkaaga ha is caawiyaan labadooda wax ku qaad hal keliya wax ku qaadin peace